بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوود يا الكسو دوادا برنامج كان حقيقي حقيقه اس اس تي في اي ولي بيتشيك تشيك كيبل برنامج كا الكاسو الى جوجا ايا انو سو غدبنيه وركي او دنبيي ان مانتا ايدين هاينو انت بدن برنامج كان مانتا وحان كسو قادان دونا لبا قودوب كلا دوون لبدا قودوب وان سو كوبينا طبعا او مرمنا انو سي دارادو qodobka ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay weerar ka dhacay xalay dalkani Kenya, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Soo dhawayn kacso aadoo maashaatan nur wandhow sida wuxuu dhaceen Garissa iyo dhinaca Sadanaadna nur aadoo maasan tahay. Waxaan filayaa dalka Kenya tan iyo 2011 markii ciidanka Kenya ee militariga ay gudaha Soomaaliya galeen, waxaa jiray weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo fara badan. Waxaan u maleynayaa waliba kuwii ugu dambeeyay hadda inay yihiin weerarkii Lamu maalintii dhowaad ka dhacay iyo Waqooyi Bari oo iyadana ka mid ah meelaha weerarada ay ka dhacaan. Marka aad fiiriso intii ciidanka military ee Kenya uu galay Soomaaliya, meelaha ugu badan ee weerarada ka dhacayeen waxay ahaayeen gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto iyo gobolka Xeebta. Labadaas gobolna waxa ay xuduud la wadaagaan Soomaaliya. Gobolka Xeebta oo kale waxa uu saaran yahay badweynta India, dhankaana waa meelaha inta badan laga soo galo oo doomaha looga soo galo Soomaaliya, halka Waqooyi Bari uu yahay gobol gabi ahaanba ama intiisa badan xuduud dheer la leh dalka Soomaaliya oo maaragtay de wax inta badan. Marka aad fiiriso gobolka maaragtay maamulka Jubaland oo kale deegaanadiisa qayb ka mid ah ay Al-Shabaab joogaan oo ah meelaha inta badan ay ka soo galaan. Marka xaalay dabcan ama maartay subaxnimadii hore saaka xilli saacadu ahayd 2:08 iyo maartay barkii ama 2 iyo barkii saq dhex ama maartay subaxnimo xubno ka tirsan Al-Shabaab sida maartay iyaga ay baraha ay internet ku leeyeen warar ku qoran ay ku shaaciyeen weerar ay ku qaadeen halkaasi. Marka waxay sheegeen in saldhigii ciidanka waa dhankooda wararka ayaa ka soo baxaya saldhigii ciidanka inay burburiyeen birtan dheer Safaricom isgaarsiinta Safaricomna iyadana in ay dumiyeen 2 askarkaal oo boolis ahna inay halkaas ku dileen. Dhinaca booliska hadii aan fiirino sida uu qorayo wargeyska maalinlaha ee Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, waxa uu ciwaan uga dhigay warbixinaha 4 ruux oo shacab ayaa la dilay iyo 2 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Warbixintaasi oo faahfaahsan wargeysku wuxuu leeyahay dadka shacabka ee la dilay waxaa ka mid ah cunug yar iyo macallin, sidoo kale waxaa dhaawac ahaa 3 caruur ah iyo maartay sakaal booliska. Dhinaca booliska warkooda oo uu soo xiganayay Daily Nation marka aan fiirino taliyaha booliska ee gobolka Waqooyi Bari nin lagu magacaabo Paul Sooy ayaa waxa uu sheegay in uu xaqiijinayo warbaahinta uu xaqiijinayo in abaare 2 iyo barkii subaxnimo saaka xilli hore ay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen deegaanka Sareedo ama tuulada Sareedo oo dabcan u dhaxeysa magaalada Garissa iyo waartay degmada Dhadhaab, oo dabcan wadadan markii Garissa laga baxay Dhadhaab loo socday ama Dhadhaab markii loo socday Garissa loo socdo ee bartamaha ku taala, tusaale ahaan oo kaleete Dhadhaab oo kaleete ilaa 25 km buu jirtaa Sareedo. Sareedo marka wuxuu sheegay marka taliyuhu in weerarkaasi ay Al-Shabaab halkaas ku soo qaadeen ay iska caabiyeen 2 ka mid ah maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, sida iyaga booliska ay hadalka u dhigeen ay halkaas ku dileen ilaa 4 ruux oo shacab ahna ay ku dhinteen. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inkastoo uusan qorin wargeysku, laakiin dad xoogaal ah oo la xiriirnay oo ismaamulka Garissa ku sugan waxay sheegeen in 4 caruur ah oo meesha ku dhintay oo qaarkood sheegay inay arday ahaayeen, 3 ka mid ah ay maartay ay hal qoys ka soo jeedeen. Marka adii inahaas ugu dambeeyay danka Al-Shabaabna warkaas ka soo baxay, danka booliskana sida wargeyska Daily Nation uu soo ka soo xigtay iyagana warkaas ka soo baxay. Weerarkan wuxuu ku soo beegmayaa maalintii dhaweeyto kadib markii weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta militariga ama xarunta ciidan, xarun ciidan oo Simba la dhaho ku taala deegaanka Lamu ee gobolka Xeebta dalka, halkaas oo ay ku wasuunayaan ciidanka badda Mareykanka iyo kuwa badda ee dalka Kenya, iyada oo sidoo kale sheegaya Mareykanka weerarkaas kadib in ciidamo dheeri ah uu keenay gudaha dalka Kenya. Sidoo kale weerarkan waxaa ka horreeyay weerar kale oo deegaanka Dhicisalo dhaho oo ismaamulka Garissa ka tirsan lagu qaaday. Weerarkaasi adi khasaaraha
u geystay waxa la sheegay in birta isgaarsiinta ee Safaricom halkaasii qolyihii weerarka soo qaaday ay ku dumiyeen. Marka markaad fiirso waxa moodaa weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya muddooyinkii dambe in ay aad u soo badanayeen. Tusaale ahaan, bisha December oo kaleeto oo ah xilliga fasaxa oo Kenyaankana intooda badan ay aadaan reerahoodii ehelkoodii oo ay goobaha maartay waxbarashada, inta badan waxbarashada way xiran tahay, laakiin goobaha waxbarashada kale ay ka tagayaan oo ay reerahooda ku noqonayaan si ay maartay Christmaska oo kaleeto ama ciidda Masiixiga ay ula dabaaldegaan. Waxaa inta badan dowladda Kenya ay samaysaa digniino la soo saaro oo ku aadan in weerar la geysto, in maaragtay booliska iyo laamaha amniga oo kaleeto heegan la geliyo, deegaanada xuduudda ku yaalla ee Soomaaliya oo kaleeto in aad xoogga loo saaro, amnigooda aada loo adkeeyo. Marka waxaa moodaa muddooyinkii dambe in ay soo badanayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan labada goobood ama labada gobol ee ugu badanaa weeraradu ka dhacaan waa gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Xeebta oo labaduba xuduud ay wadaagaan Soomaaliya. Marka inkastoo dowladda Kenya ay tahay dowlad dhisan oo ciidan ama laamo kala duwan oo amni leh sida militariga oo kaleeto iyo booliska oo kale nabadsugidda, haddana waxaa moodaa weli in ay jiraan caqabada ku aadan ka hortagidda Al-Shabaab oo iyagu markii dowladda Kenya ciidankeeda gudaha Soomaaliya u galay sheegay in ay weerar badan ka geysan doonaan gudaha dalka Kenya. Dhinaca Al-Shabaab oo kaleeto waxay sheegaan in ilaa ciidanka Kenya uu Soomaaliya ka baxayo aysan weerarada ka deynin gudaha maartay Kenya. Sidoo kale madaxweynaha Kenya dhowr jeer oo uu hadlay wuxuu sheegay inaysan kasoo bixi doonin Soomaaliya ilaa amniga Soomaaliya uu ka noqonayo mid taama, maadaama Kenya ay dani u jirto amnigeeda oo maaragtay ugu horreyntiiba ciidanka Kenya markii uu gelayay gudaha Soomaaliya waxaa jirta eedo fara badan oo dowladda Kenya ay soo jeedinaysay oo markaas ay lahayd in Al-Shabaab ay afduubiye ka geysteen gudaha dalka Kenya, taasoo markii dambe saartay in ciidankii militariga ee Kenya ay gudaha u galaan dalka Soomaaliya isagoo markaasi aan wax fasax ka haysanin dowladdii ku meelgaarka ee Soomaaliya oo markaasi Sheikh Shariif uu madaxweyne ka ahaa. Marka kadibna ciidanka Kenya waa kay ku biiray ciidanka nabadaynta midowga Afrika ee maartay u jooga midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Marka dabcan waxaan moodaa inta badan ciidanka Kenya meelaha ku sugan yihiin waa Jubbaland oo Kismaayo ay maartay ugu weyn tahay. Marka weli waxaan moodaa weerarada gudaha Kenya ay ka geysanayaan Al-Shabaab in ay marba markay ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan, dowladda Kenyana mar walba ay tilmaamayso in tallaabooyin ay qaadayso ku aadan sidii looga hortagi lahaa. Xiliga qaxooti oo kale markaa fiiriso, dhowr jeer dowladda Kenya waxay sheegtay in albaabada la isugu dhufanayo maadaama ay ku eedeysay howlahan amni darradaha iyo shaqaaqooyinkan Kenya gudaheeda ka jira in ay qayb ka yihiin oo halkaasi maaragtay laga soo abaabulo ama xiriyaha qaxootiga dadka jooga loogu soo dhuuntay, inkastoo taasina marar badan ay dadka u dhaaraan xuquuqda aadanaha iyo maaragtay hay-adda UNHCR ee qaxootiga arrimaheeda qaabilsan ay marar badan ka hadashay. Way aada baad mahadsantahay Xilkacse. Intaynan qodobka ka bixin bal haddii aan hal su-aal ku laabto, weerarkan u dambeeyey xalay ka dhacay deegaanka Sareedo ama tuulada Sareedo oo dabcan u dhexaysa Mudhakaarey iyo Dhadhaab iyo Garissa, ha dabcan u dhexaysa in badan baan dabcan tuuladaas maray oo meeshay dhacdo aad baan u aqaana. Weerarkan siduu ku bilowday markii laga tago sheegashada Shabaab iyo sheegashada Kenya, markii laga tago dadka caadiga ah ee deegaanka, markii aan la xidhiidhnay qaab noocee u sawirayaan, way kala duwan yihiin sargaal la dilay iyo maaragtay ciyaal iskuul la dilay oo weliba caruur isku aabaa oo maaragtay 3-4 ka kooban oo hal meel lagu wada dilay, wax aad u kala duwan wey. Dadka marka xogta caadiga ah ee dadka shacabka ee deegaanka Garissa ay nasiinayaan, qaabkee wax u dhaceen bay odhanayaan. Marka aad fiiriso horta labada dhinacba warar ka soo baxay, dabcan inta badan xogta dadka bixinaya waa dadka magaalada Garissa ku sugan oo aan ku sugnayn deegaankii wax ka dhacay ama tuuladii wax ka dhacay ee Sareedo ahayd. Laakiin marka aad fiiriso taliyaha booliska sida uu sheegay, weerarku weerar toos aha oo rasaas laysu adeegsanayay yuu ahaa. Ma ahayn weerarada inta badan looga bartay Al-Shabaab
gaari qaraxa ay maartay ku dhuftaan afaafka hore ee xarunta ay weerareen marka kiyaalkan dabcan maxabada marka u tagtay dalaf dabcan ha maxabada u tagtay oo goobii maadaama meesh waa meel tuulaha weeye de meel weyn maahan oo magaalo weyn maahan marka adiga rasaastii ciidankan Kenya ee maartay iyo qoladii meesha wartay qoladii weerar soo qaatay iswadaarsanayeen ba dabcan dadkan oo shacabaha meelaha ay ku sugnayeen ugu tagtay marka weerar dabcan ee toosaha oo lagu soo qaay sida uu xaqiijinayay bataliyaha booliska weerar goobta ay shacabku soo qaadeen oo wuxuu ahaa rasaas dhacaysa kuna iska difaaciyeen rasaasii la soo adeegsanayay labada dhinac ba dabcan dadkan shacabka meelahooda ugu tagtay saas bana dadkan shacabka qaar dhaawac ku soo gaaray qaar ay ku dhinteen waa gaad baad maasantahay ilaahay waxa naga baryaynaa inta dhimatay muslimiinta halkaas ku dhimatay in uu u naxariisto ehelada iyo maaragtay dadka ay ka baxeen samriye iman ka siiyo dabcan aqoon ma lihiin laakiin waxa wararku nagu soo gaarayaan saddex ka mid ah ciyaalka xalay halkaas ku dhintay in ay walaalo yihiin oo ilmo maxamed dheere lagu sheegay dabcan in ay hoodana ilaahay waxa naga baryaynaa in uu iyagana u naxariisto waxa la sheegay xogaha qaar waxay sheegayaan in ilkaas oo ciyaalkaas qayb ka mid ah shalay uu dhobli ka yimideen fasax ay ku maqnaayeen oo maaragtay ay ka soo laabteen dabcan ciyaal iskuul ay ahaayeen walaalana ahaayeen ilmo maxamed dheerana lagu sheegay inay ayahooda waxaan u rajaynaynaa iyagana naxariistii janno ehelkoodna waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo dadka muslimiinta ilaahay abad baadsado waaye waan ka gudbaynaa kenya iyo dabcan dhacdooyinkaasi istabayaalka aad ka soo sheekaysay waxaan aadaynaa xagga iran dabcan jeneraal qasim suleymani oo dhowaan ama jimcadeena soo dhaaftay lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka ciraaq waxaa meedkiisa lagu celiyay magaalada tehran ee maaragtay xarunta dalka iran saa waxu dhaceen markii meedka halkaas la geeyay maanta dabcan waxaa la aasayay jeneraal qasimi oo jimcihii hadda lasoo dhaafay ay maraykanka ku dileen gudaha dalka ciraaq duqeyn laga geystay garoonka caalamiga ee magaalada baqdaad taasoo dabcan muran aad u weyn iyo khilaaf xoogan ka dhexabuurtay labada dal oo markii horeba xiisad ay ka dhexaysay dalka Maraykanka iyo Iran jeneraal qasimi dabcan wuxuu ahaa marar badan dabcan waxaan filayaa daawadayaasha waan uga sheekaynay taliye lafdhabar u ahaa dalka Iran gaar ahaan ciidan la dhaho Quds Force oo taliye u ahaa wuxuuna u ahaa ama taliye u ahaa ciidanka Iran dibaddeeda ka howlgala gaar ahaan dalalka Yemen oo kaleete Suuriya iyo Ciraaq maanta ayaa lagu aasay magaalada Tehran wararka qaar waxay sheegeen calankii Ciraaq in la huwiyay Ciraaq dabcan sidii Saddam loo riday waxaa la wareegay Shiicada oo aad ugu soo bootay waxaana taas laga dareemi karaa hardanka Maraykanka iyo maaragtay Iraaniinta ay ku hardamayaan gudaha dalka Ciraaq maanta markii la aasay marka isboorasho dhacday baa maadaama makhluuqaad aad u fara badan ay halkaas isugu yimaadeen ilaa 35 ruux baa ku dhimatay baa leeyahay isboorashadaasi 35 ruux 35 ruux ku dhimatay isboorashadaasi maadaama makhluuqaad fara badan ay isugu yimaadeen hore markii la dilay kadib waxaan ogeyn mudaharaadyo dhacay oo Iran ka dhacay baaxadda iyo xajmiga ay leeyihiin dadka aad u faraha badnaa ay isugu soo baxay ee ooyay ee sawirkiisa lulayay ee aad uga xumaa marka waxaan moodaa in dhabar jeemaartay in ay ku ahayd arintan Iran arin aad iyo aad u gulgishay quluubta Shiicada iyo gaar ahaan Iraniyiinta oo aad uga xumaaday arintaasi dabcan markii arintaasi dhacday Iran oo kaleete gudaha dalka Ciraaq talaabooyin bay qaado oo meela aagga cagaaran ee Maraykanka u maamulo dalka Ciraaq bay weerar ku qaaday inkastoo ilaa hadda aysan cadeyn khasaaraha ka dhashay Maraykanku waxa uu xoojiyay gudaha Ciraaq ciidanka ka joogay safaaradii amnigeeda la adkeeyay baarlamaanka Ciraaq waa kii maartay codeeyay in ciidanka Maraykanka laga saaro ra'iisul wasaaraha dalkaasi waa kii taageeray madaxweynaha Maraykanka waa kii u hanjabay shalay Ciraaq ee sheegay hadii ay baarlamaanku arintaas go'aansadeen in saldhigga military ee Maraykanku ka dhisay gudaha Ciraaq ay tahay lacagtii ku baxday oo maartay aad u badnayd in ay bixiyaan haddana war baa sheegaya in Maraykanka uu go'aansaday ciidankiisa inuu ka saaro UK iyo kaleeto waxay codsatay ciidankeeda in maaragtay ay sii joogaan dalka Ciraaq warar kale waxay sheegayaan in koox Iraaniyiina ay jabsadeen website Maraykanku iska leeyahay halkaasina lagu soo dabacay ama lagu soo daabacay sawirka Trump oo feed halkaas looga dhuftay afkara dhigaysi deenaya
إيران أي كقرن سوريا أي كقرن تاي دبعن قرالة فربنا مركز الوضع دابعي إنك سو أمريكان كولي وسن ورسم أرنا تكسو سارن أدي مركز جودهان مركز أفريسو أرنتي إيران إي عراق ولي وحمد ده إن وجرو حيصد إن يسيكر ليسو إيران دبعن هذا مركز آسك الله سمي إنك سو هري أوشك تين إير جودن دونتو ترامن كهن جبهة دي إيران تلعب قد إن يوير دونان قابها إيرانيين تجار عما حرمها دقن كقديمك. أذكر وحال السجية تلعبض أي إيران قاية دانته كدب أسك لوس ميمانت جنرال قاسم قاسم سليماني. مركب لبض دل حمد حيسد حيسي ولي وكرني سد دلال ك مارت يوكا وكلاتة شينها يا مارت روش وكلاتة وحكو باقين حيسد إن للدجيو ومارت وصل دجال توس هدعن إنك سود موقت دجال توس على بعض دنا. إنه صن أحمر دونن لكن مركز فيروس ومركز هذا طبعا وحياة هاي دين الكل هردم دونان جودها عراق لبضن دولة أو إسهايا مركز دي أيضا كمريكان وكبحه جودها عراق عراق دوكبحه إيرانيين توحين قندنتها إن أي رأسدان جابها كلاته أما أي برتلما مسدان جابها كلا أيضا كمريكان وكسوغن يهي دلالك عربتا وكالاتا سيدا هادو مركا فيروس سعودي وكالاتا عدما مريكنا كسوغن تركيا وكالاتا وكسوغن يهين قدر ويكسوغن يهين إمارات ويكسوغن يهين دلالك عسنا مركا فيروس ودلالك أبداً سنيين تا إيران إيا أيغانا إنتا بدن اسمه قلان وآد حفالتن أدوين بمارتي ودحية وركا قار سيدا وكالاتا قار وعلمتان أبداً دلالا ومبارك الدحية يهوليس وحي قريان إن دلكي سادام حسين ومارتي حريركي مركي هوري آت أقلف سنة كدحي إيران يدالك سعودية وآت أسيح ماضي وحي شاقي عندك قار إن سدام وها دربي إيرانيين تكدفاع عما شي عادة دالك سعودية لكن مركي إيه لدري سدام حسين إن وحبضان ومركي هوري وسدام كهي دالك سعودية وكصوفك عادة كصوفك هذي سعودية وكان التعب سيد أقوين أقبو مرايكان إنجريسي روش ماهن أبسيد أقوين السعودية قوى يدرك عربتا يسنيين وإيران وي إيران وقوة حيوغ لهذا هبلوغ ليرها دبع محمد دائنا هستو وحبضان لقعونا قبتين لقو سمييي مرربضان لقو أمري أما لو سوجد إنا يساسمعساني لكن هولا هذا أي هوس كوات مركا عيدا حولنا وإلا هاي لكن هذا دادك غار وحيس ويدينا يعني ما دام مركي هور لقع عبس القبيل لبضان دولود إنا يسكفر ساران وقوذها دالك عراق أي كوهر دمان هدي عيدا كي مرايكان وقوذها عراق كبهو ماشي حكت برتماميسان دونان إيران مادام لغاية وإن يسم قدها دالك مرايكك أي سن ويرر وحامد دام إلاحا كلا تعيدان كمرايكك كسوغين يهي إيا داد انت حلو فضل الله أسيدو يهود دو كلاته إنه كأرغو سن دونتو أي ويرر دونتو إيران أهد بضما سن دهي بره إلك عساد داو ديال انتا سكسو قبا قبين إنا قدها مبرنامش كين حوقي حق استيفية جيكتشيو كيبال طبعا وحي كسوكر نقضو بضاسي إيا ولي بها قضو بضاك طبعا صوب حبوان إذا لو ذاك دونا هدير بقدره أنت آن برنامج كان كيس حقيقة هدير بقدر مال أنت بريه كل مدونه تاني يقول عندنا بواحد إذا لنا سداسي نودينه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.